wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa si rasmi ah maanta ula wareegtay xignadii saddexaad ee tallaalka coronavirus, gaar ahaan dawada loo yaqaano AstraZeneca. Tallaalkan ay xukuumadda Soomaaliland la wareegtay oo ka koobnaa 30,000 oo tallaal ayaa waxa Soomaaliland ugu deeqday dowladda Faransiiska, iyadoo soo dhex marisay sanduuqa caalamiga ah ee COVAX, kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Ciqaal International Airport. Ayay madaxda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland uga mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay la tacaalista iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, gaar ahaan wasaaradda ayaa mahad celisay hay'adaha caalamiga ah ugu horeeyaan WHO iyo UNICEF. Madaxda iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay inay ka go'an tahay kahortagga xanuunka aafada ku noqday caalamka ee coronavirus, sidoo kalena ay ku dadaali doonaan kor u qaadista wacyigelinta bulshada, baadhista iyo daaweynta dadka xanuunkan uu soo rito, iyo weliba halista tallaalka coronavirus. Geesta kale, iyaguna madasha waxaa ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha WHO iyo UNICEF oo ah iskaashisada ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dhinaca tallaalka iyo gurmadka degdega ah. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay tallaalkani xanuunka coronavirus. Gudaha Soomaaliland ayaa laga diiwaangeliyey 4,677 qof oo qaba xanuunka COVID-19, kuwaas oo 4,383 ka mid ah ay ka bogsadeen xanuunka, halka 317 qofna ay u dhinteen.